السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولاي وعد سلامي مركلي موقال كلو عصب سبحني ما وناكسن اصحابي ساقه وحنا نودا دو الى من لو قصه لبدا قصه مد كميدو وخي كتوسنيسا ان وناغا يا اسحان وفش ولالكاغا وناغا اي ليدهي قصده كلن وها واي قصه ان ظلميغا وينكيسا توسنيسا وايدنا مركا سو دوهدا لبدا با وها واي دخدنا وا لغا هلايا dad wanaagsan oo dadka u asxaan falaayo oo wanaag u sameeynaayo oo aqal Ilaahay siiyay oo dadka duruufaha iyo dhibaatooyinka ay heystaan fahmayaan way jiraan oo aqaligaas Ilaahay u kumaneystay dad dulmiga oo u yahay sida sharaabka iyo cabaayaan oo kalena waa nagu jiraan marka Ilaahay subxaanahu ta'aala hana sugo xaqana hana tus asxaabi soo dhawaada qisada koobaad waxay tahay in haweeney ama islaan taajirad ah oo waxa jirtay maalmaha kamid ayadoo gaarigeeda iska wadata oo magaalada banaankeeda soo socota ayaa waxa ka halaabay gaarigeeda xilli galab ah ama casir ah oo maaragtay in roobna uu soo socdo magaaladana maaragtay magaalo markaas ay dana kale heeday ahayd laakiin ay ku cusbeydo magaalada ay hor u taqaanaan ahayn markii inay soo gasharabto ayaa magaalada banaankeeda waxa uga halaabay gaarigii waana cid cid laah oo meesha magaalada ka baxsan ah ay uga halaabay xilli magrib ay soo dhawdahana waa tahay oo roob uu soo dhaw yahay gaariga markii aragtay inuu u shidmeynin oo cilad ehaysatay wixii staad meesha waa wado gaariga waa bakana uu ka damay meeshiisa iskaga xir wadada istaagsi ah gaari u hesho markii meesha cabaar taagnaytay gaarigana iska xirtay waxa soo maray gaari duq ah oo aad u foolxun oo macnaha qaraab ah nin wata ayaa soo maray ninka markuu arkay gabadha wadada taagan wuu istaagay marka naagtan naag waxay ahayd lacag haysato oo waxay ahayd maaragtay taajiradii ahayd way fiirisay ninkii markii aragtay sidoo u yaalin aad u duruufaysan oo aad u booreysan oo gaarisa u yaalana wata wixii istiri amuu yahay maanta kan tuugadii ama gacanta ugu dhacda marka soo gargaari ah geerabta magaaladana isii gaarsnaa raba soo gal uu yiraa soo ka sii jeeda waliba ayuu wuxuu ku yiri soo gal gaariga hadii aad aragtay magaalada gaarto ayadoo aad u cabsanaysa oo aad u walwalaysa ayay gaaridii fuushay way ka baqanaysa run ahaantii markii cabaar la socday xoogaa degto waxay aragtay ninka inuu soo fiirinaynin uu sas gaariis iskaga wato uu naagtan laba hadlaynin hadduu la hadlana asagoo sii jeed ayuu la hadlayaa si u sii socdeen markii magaalada ku sii dhowyin ayuu wuxuu rahagaa rabtaa markii wuxuu tiri magaalada kale ma aqaanee magaalada uun igaarsii marka magaalada igaarsiiso aniga ayaa raadsanaya ma aragtay meele waayahay buu yiri waxay aragtay haba fool xumaado oo nin busaaradaysan oo gaari aan qurxno qurxooneen wata ahaadee laakiin nin edeb leh oo dhoorsan iyo aragtay markii ka degaysay ayay wixii istiri xoogaa lacagsi maadaama uu kusoo qaaday waxna ugu daro dhaqaale qofkan waa qofkoo la daruufaysane mayu yiri aniga ilaahay dartiisan kuu soo qaaday xoolana kaama rabo maya lacagtu waa inaa qaadataa ayay tiri ma qaadanayo yiri haddii aad rabto inaad qof saacideyso inaad iscaas maartaha haddii aad rabto inaad qof saacideyso wuxuu yiri dadka masaakiinta oo saacideynta u baahan saacidey aniga ilaahay dartiis baan kuu soo qaaday degna magaalada waa tana way degtay hore ayuu isaga sii dhaqaajay iyadoo ninkii la yaaban ayay waxay kusoo hagaagtay meel maqaayad ah oo wadada lagu dejiyo ka dhow maqaayaddii bay fadhiisatay magaaladiina waa mugdiyo mugdigiya soo gala roobkii qabow ba aanaa socdo meeshana way ku cusubto marka wax is leedahay haddaa maqaayadda wax ka cabto ama wax ka cunto aada weydiist meelaha inuu looj iyo wax inuu ku yaalaan ala seexan karo maqaayaddii waxay ugu aragtay gabar xaamilo ah oo maqaayadda ka shaqeynayso cuntada dadka u geynayso oo aada u duruufaysan bay aragtay gabadhii markii cuntadii ay u timid dalabkeeda u darsatay markii dalabka u keentay bay waxay ku tiri maxaa waaye aada baad u duruufaysanta macnaha qof aada u daalanaa tahay miyaad xanuunsanaysaa mise wuxuu tiri maya ma xanuunsani laakiin xaamilan ahay duruufna waan dareemayaa sas awgeed meeshaana ka shaqeeyaa ma iska nasatiday tiriyo maarat haddii aad xaamilo tahay gurigaaga maad iskaga nasatid gabadhii markii waxay tiri ma nasan karo oo waxaan u nasanayn inay tir cunuga aan uurka ku sido ama ilmaha caloosha aan ku sido ma hayo wixii aan dhaqtar hadda maanta foole qabto ku aadi lahaa ama aan ku dhali lahaa saas awgeed waxaan shaqaysanayaa lacagtan dhaqtar khamistaal ku aadi lahaa haa saas mi aha waayahay bay tiri ilaahay kuu fududeeyo cuntadeedii iska cuntay warqadii lacagtaa loo keenay oo warqada markii qofku wax cuno warqada ama rasiid yara loo soo qoraa rasiidkii loo keenay
لعك لعكتي كديري اه رسيدك كو قرنيت اي وديبت سي اي انت لعكت او جيسو كاشيرك او ماشي لعكت لغو بحيو اي او صو نقطو اي تشينجك او كينتو مركا ما مدى مركا وحيد دا معضاي اني قبرنا ما داب اي حكتي دا اشيكت اي وحتاكتو ان ورقاضي او قرتي لعك اي او بادن ميو لوحي جلسي مركا ورقاد دا وحي كو قرتي ورقاد دا وحي كو قرتي ان لعكتان اذيقا اسكاله cunugaaga iyo dhastaalkaaga iyo waxaaga wixii aad ku sameysan lahayd waaye lacagta balansiga oo soo noqonaysana adiga iska leh qaado warqada markii waxay u saartay miiska lacagtan waxay u hoos geliday miiska oo waxay ku sii qortay warqada korkeeda miiska waxaan ku hoos geliyay lacag gabadhu iyadoo la ordaysa jeenjiga ama balansiga u soo laabtay maamada ay meeshii imaatay wax joogaba ma lahan maamada intii ka baxday meelahay fiirfiirisay maqaayada dhan ay ka fiirisay ma joogto way baxday warqadii bay akhrisay ee wixii ku qornaa miiska hoosta lacag ku galshay lacagtii bay la soo baxday way fiirisay waa lacag aad u badan lix u jibaar mushaarka ay gabadhaan meesha ka qaadatay lacag ah oo ku dhawaad 6 bilood 7 bilood ku filan ayay lacagtii ahayd bis lacagteedii bay iska qaadatay maadaama ay qof duruufaysan oo danta iyo duruufta ee maqaayad inay ka shaqeeday ay keentay ay ahayd isla markiiba maaragta rasiidkii iyo wixii bay ila kaashiyar lacagta waaba ay geysay already change loo soo dhiibay ninkii bay u tagtay wixii tiri meesha ka ahaa manajarka ma rabo inaan shaqeeyo waxaan rabo inaan ifasaxdo fasaxina isiido sidii ma ku fasaxay ninkii gurigeeda iska aaday albaabka garaada ninkeeda ayaa ka furay markaasuu ku yiri maanta maxaa kugu dhacay iyagoo waa shaqadii ka timaadee maxanuun ayaa ku qabtay oo mafool ayaa ku haysa maya ayay tiri waxaa ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaa noo furay faraj haddaba gabadhaas ninka qaba ma garanaysaan waa ninkii tagsiilaha ahaa oo maamadan soo saacideeyey oo magaalada banaankeeda kasoo qaaday iyadoo xilli cawo ah ama xilli mugdi ah oo roob ay tahay meeshan is garanaynin marka wuxuu ku dhahay aniga ha isaacideyn anuu ilaahay darsi baan kuu soo qaaday qof u baahan saacidey saacideyntii waxay haleeshay xaaskiisa isaguna waa tagsiile oo tags ayuu qutuliyoonka raadinayaa iyaduna ilmaha yarka maanta hadday foorata dhakhtarka waxay ku aadi lahayd ama wax dhar ugu iibin lahayd ka fikiraysay sas awgeeda way shaqaynaysay halka maanta annaga qofka marka uu leeyay inuu shaqeeya iska dhaaf isagoo caafimaad qaba uus hal xabo qabsanaynin qisadaani qisa xilli fog aada u fog dhacday maahan waa qisa qarniyadanada dhacday marka maasha allah qisada waxayna tusinaysaa oo wanaaga ah qof hadaad ilaahay darsin waxay ugu qabato aad ku tala gasho inaad ilaahay dirti xog u qabato wax ilaahay darti ka wanaagsan oo wax loo qabta horta ma jiraan ninkaas ilaahay darti gabadha usoo qaaday iyaduna ka baqaysay nin nuuc kale u malaynaysay nin wanaagsan oo wuxuu ahaa duruufta iyo danta ka muuqata mooyaane dhib kale uusan haysanin oo aan ahayn qof macsi iyo dhibaato midna gale nin wanaagsan ah oo dhowrsan ayuu ahaa xaaskiisuna maadaama ay xaamilo tahay xoolana aan lahaynin dhinacyada ayay ka xamaalinayso maqaayad ayay ka shaqaynaysay isla maqaayaddii bay gabadhaan maamadan imaatay maamadana waa taas kaalmaysay maasha allah halkaasay qisaas noogu eg tahay qisada kale waxay tahay waxaa jiray reer isqaba oo nin iyo naag isqaba ayaa jireen ninka iyo naagta mar walba iskhilaafi jireen ninka marka wuxuu ahaa nin gabadhiisa tuma dila oo mar walba garaaca ayuu ahaa gabadha haddii wax waaye nimanka haddii maaragtay maanta naag la siiyo oo adiga lagu xiro oo lira adiga ka mas-uula adiga xilahaaga tahay adiga oridaada tahay adiga maaragtay iskalahoo waxa adiga leedahay xaaskaaga kamid tahay dadka qaara maaragtay yacni waxa adiga leedahayba kamid tahay way aaminsan yihiinu wax alla waxay rabaan ku sameeyaanoo si alla siday rabaan bay ka yeelaan ninkan gabadha markay iskhilaafaan buu u dili jiray markuu dili jiray ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday intay iskhilaafeen inuu sidii caadiga ahayd u dilay oo uu macnaha u dili jiray buu u dilay markuu dilay ayaa waxaa dhacday inuu meel xun usha uga dhuftay subxaanallah madax ayuu usha uga dhuftay gabadhii isla markiiba waxaa dhacday in ayba naftu ka dhacday gacantiisa ayay ku baxday yaa waxaa la yiri gacantii waxaa la yiri rogmadkeeda uu bato yacni gurmudkeeda lulushaa la yiri qofka tuuga ah hadduu inuu waxada barto xataa gacanta haddii laga gooyo gurmud yar loo soo reebo suuc uu qaada lahay buu isku dayaahaa la yiri ninkan gabadha inuu diluu bartay inuu maalin kasta garaaco inuu siduu rabo ka yeelo inuu markuu rabana
سررت اللقاء هذا مركو غربان ايه عمت اوكاري مركو غربان اودلو ايو لاق من شريبه وا اودلو مركا قبر دي و اسكن نحاي محو سمينا عيا سدوو الشيغة دات كيدي لا قبر دي كوو كسي ميت كالو ساحيب كيسو اتغي او ميل جوغو حور ساحيب ساح ساح دعضي قبر دي ديبان دلي نفتينا وا اكا دعضي ايه محانكو سمينا سيدا دات كيد او الشيغة مجرم كي كالي ما اوصان ايهن ما دابا ادن بيكا شاي een dambigaas halaga oo fi imidna ma oosadina wuxuu yiri wataas dib ma lahan u dhahay meelaha wadada istaag qof nin ah ka soo qabo qolki geey dil isagana iska saar labadooda dadkeed ehelkeed u wac waxaad ku tiraahdaa uu yiri xaaskayga iyadoo xumaan ku jirtaan u imaaday damiirkay dhan uu isbedelay miirkayga dhasi kale uu noqday waa aan dilay labadoodina waan isku kor dilay dhah ayuu yiri ساس اي حالات هو فضانيسا شيدان ايا مارك توحان موتا اولو اخ او مسولكا اه مركا واي هايبو دا شتكو سو ادي شتكو حوكا سو هلاي ويليار او حوغ له او دالين يارا اه او اد قروح بادان ايو سو هلاي ويلكي وو سلامي وحود هاي ادارو ايو ورن سيداتا هم في عانتا ها قرغانا دقانا هاي ما شاء الله وقف دالين يارا اينا برتوا بربي او سيدان وادو حوكا دا عشي kale boodha gurigeega ila gal oo maartay aan sheekaysan cabaar wiil dhalinyarada ahay ma uska si shakiin uu iska raacay gurigiisa markuu geeyay ayuu ii fadhiis kursigan abitaan aan soo qabanaa si aan u sheekaysanay isla markii markuu guriga fadhiisiyo iridu hore uga xirtay waxbuu soo qaatay madax ayuu uga dhuftay wiilkii markuu dhacay oo inuu dhacay uu ogaaday ayuu wuxuu soo qaatay bahalmidi ah qoortu bafka siiyay naagtii simeedkeed ayuu kor saaray markaas uu qeyl dhaan intuu soo taqeyl dhaamin ayaa waxa dhacday inuu dhahay ninkii walaa ninka saaxiibkay arin wanaagsan ayuu ii sheegay hadda waxa waa sirada waan ka bixi karaa oo waxaan dhigi karaa dambigan ayaa ka ku dhex jireen anigana waa aan ku dili maadaama ay xaaskayga ahayd ninkii uu yeero wuxuu dhahay kaal saaxiib arinkan sumi arag arin fiican iyo qudo fiican aad ii dhigtay nin ayaan kasoo qabtay jidka dhalinyaro ah waan dilay madaxan soo gooy kadibna naagta iyo meedkeeda kor saaray marka kaala bal arag horta dadkeedina waan u sheegaynaa waxaan leeyahay kaalaya gabadhiina arkee ninkii waa uu soo raacay markuu imaaday ee uu fiiri isdhex qofka ama waxa uu dilay mise waa wiilkiisii curad ninkii mujrimka ahaa ee ninkan talada soo siiyey ama qudada soo siiyey wiilkiisii curad waabaya waxa la dilay oo qoorta laga gooyey الجزاء من جزاء العمل واي ان قصد اني ترهانتي ماركا ما حال سمين كرا ولغا اي الله قف هدو كيراهدو دنبي بان غلاي اما دباته ايان غيستي اي ما حد ولا تلينيسا لبا شاي ايا كو بنا ان كل تلسو ان تراهدو دنبي غان اد غشاي الله سبحانه وتعالى عفس ويديسو وخي ادبي كغشنا حدي قف نفل غوي حدي تهي يا نفل غوي حدي تهي inaad qof inuu naf kale gooyo oo dambi kale ogol inaad kula talin ee hadii qof naf gooyo oo ku yimaado ku jira qofa nafta ka soo gooyo ee maxaan sameeyaa haduu ku dhaho weligaa allah kula talin qof dil iyo qof kale maraha kula talin haddii wax kale kula taliso weeso ka gaabso qofki qof dil ilaahay soo fashilay ilaah baa qarinay nin ba qofki qof dilah ya hadii weligaa allah qof kale dil oo wax kale sameey inaad ka gaabsato oo qof qof dilma sahlana inaad ka gaabsato ama inaad tiraahdo warniyaho ilaahay ku unta ka cabso qofkan waa aadishay dambi dambe ha gelin qofkaas ka dishay qofka xadka ka oofsado u tag hadaa u tagin ilaahna tiraa laga rabaa ya ma uusan dhihin ninkan ku xaaskiis kaw ka siiyay qof kale islaameed oo meel iska marada masaakiin ah kaw ka sii qortay waxa tiraa macaasi dhibay ku jireen ku dhe gacantiisu ku dilay kanina taladii uu baxshay wiilkiisay ku baxday marka waxaan tusinaysaa dulmiga iyo weyninka uu leeyahay iyo sida ilaah subxaanahu ta'ala dulmi adigu kugu soo celin karo oo dulmi adigu kugu soo noqonaayo ilaah hadaa dulmi gasho kii kugu soo noqdaa la dhahaa aakharab intaan la isla gaarin kii adduunkaas oo ifbax ayaa la dhahaa ninka dulmiga kasoo ifbaxay intuu wiilka ku diray ninka ku diraya dadka uu lahaa qof dil wiilkiisa ayaa laga bilaabay qof dil la dilay oo naagta la dul saaray markaas kadib dadka ehelkeedii naagta ehelkeedii loo wacay oo la yiri naagtii waa taraa iyadoo saa ku jirtaa la dilay hadda naagtiina hadday dadkii arkeen naag la qabo meel deganoo ninka lagu qabtay maxay dhahayaan ninkeedii baa dilay hadda waxaa la leeyahay wuu bedeli karaayo xaaskiisii oo sharaftiisii iyo maarata qiimihiisii ku dheeshay waayo
ومسيري أمبالا دهي كارا لكن وحاسو دن دولمي إيه بين أي أهايين ما واناك سنين دولمي إن لقالانا تاسو قلقة دلان كرتا ما واناك سنة ولا لي غصدها كاسي كو إكتهاي إن مرة البوحان أكو در أحان أكو درا دوالم ديرجلين يار فيديو غا دو قصو مرقس ديرجلين أو قصو ينك هالي سنة أوي هنا وابأساقا ديرجلين أه حدي آن قصة كالإدين سو قبتانا وحان إدين كو درا يا ديرجلين يار أو أدين كان إدين سو تشيدتا وحنا إدين قشا ما عرفت أنا ولا نسلي ولا على وحكي بدلي كرتا إن مرة البوحات كو داداشا إن الدولمي كفوغاتو إن الإلهي عبشيش أدواتو إن أد أهاتو قف عيبهيسا أصوب إنو عيب لي إسؤك أدونك إلا إذا تكتشوغا قف عن عيب لهين مشروع هادو قف عيب تيسا إي إين تيسا إي حمان ديس أو أغي هنا قف كالي أو إسلاماتكم كو مشغولا هايو مارك ولا ليغا أنشاء الله هاي تاني وا أدونيو ما أنت وا أدون برنا وا آخرو بري مركات نمطو بيح أظهر ما سطي ووناك أهاي أما حمان هاي أياد عرسانيسا وحقاقه هرهي حداد إهيد قف وناكسان وشون تيس وقت دو كذا و أفكي سي أدن كيس تلاقي أمان غالو حداد أهاي أدي بريكا أو الرياضة حدي أدا هيد قف صلاة دان دو كذا حمان تان إسكيه كاريبين دول ميق إسكو درك إسكا ريبين دادك إسكو درا ريراها كالجية لا بقف إنو إستو صوت سغاشن قفكو هو اللي حداد إهيد ويكا أو الرياضة وقاو بريان كتوبت كينا مجرتو وحواي مرد إبيسم إهد دمان إسمو أوجد لا وقف دا اسكو درتو غير مدح حاجه اسكو ديلان حدا ادو استغفر الله الا لا وقف اسكو دري اتراهد الا لا بدا وقف اد هشي سيدو اما ديبكي لو جيست ادو ان كدن بيد اد قراتو يا دي الا كو عفي كرا لكن قف وح اد كغشن اسا كو عفي واي دم بي الله لا غلو اي دم بي الله لا غلا كدا جير ما فهمتين دم بي الله لا غل الله هو غفور رحيم الله هو خني انو كو عذابنا وح ما انت كسو غلايا وكو عبال مرنا ما هاني إنو كو جانيان وح إيه لتهاي لما عركو مركا دن بغا كاقاش أساق وكو عفينا هدو ربو بل تقفك بلا آدن كا وإينا أساق عفس ويديستا ولا لسان إيسانا كاقر إسكي عف وإينا ترهدا سبن كأنجرو وحا عيب أح إنو قفك عفس دلبضو عيب لا أح إنو لا إسكي عفي دم بيا اسمان كاغل اما وخا سن كو جيستي اسكي عف انو قف وقف كلا ولاكس او يراهدو سبنادان عيب ايا لو اركارنا هانتي يا وحان غارنا دد بدنو دها انيغا انا لي عفيو ما هاني ولغي بقف يا عف ما انن دهن ماركا ارين كاسنا ما وناكسنا بلا ادنا تهي بشر بلا ادنا او دم بيلا او سن كنا فلا ايا تهي دم بيا غلي كرتا قف وخا كبسن كرا هدا اراتو دم بي اناد غشاي اما دوح لغا شيغانا لغا تبانايو وين اوود ولاه دينا قفك تراهدو حدي آن دنبي كاقالاي ميداد اوكتهاي اي ميداد اوغينا بكلا جرم اوكتهاي وحا جرا قف اديق آسي كاس او ماكتاي او آد دنبي جيد ادقش ادو اد اوكتهاي اي وحا جرا قف ور لغا جيكو عرسان ودو ادو اوغين حدا عرد قفكيو اسبدل اد قواركتو اما اد وح قواركتو اينا تراهدو يعني آد رياسا هدي كو صوبحان اينا تراني وح بكماني جيسان yaa sukaan dirin madmadowga iyo wax dhexdaada dhexdeen ku jira waa inaan ka saarnaa laakiin hada dambiga gashay inaad tiraa dambigan ka galay walaal sakee cafi dib iyo caabina ma keento waxay keentaa qalbi nadiif caafimaad ayay keentaa caafimaad wuxuu ku jiraa inaad caafimaad qabto adigu in lagu caafimaad qabo hadii dambi aad geysan lagu jiraana taas waa dib goori ah oo waxaa jira dad hawo iyo aariya been ah oo aan jirin ku kala dilan oo ku kala xanaaqsan ba jiraan maanta hadii inta loo gar dhigo wax aad aan keen sakirin marka la leeyahay waa adduunyo wax la isku eedeeyay wax la isku turturay wax la isku qaado ma dhama ee qof walba maalin u baxaya ilaahay noo naxariisto dhamaanteena inta jirna allah caafiyo caafimaad taam allah siiyo inta caafimaad qabta allah u siiyo inta murug iyo dhibaato dareen murugta allah ka qaado inta dhimato allah u naxariisto riyad riyad janna qabrida allah uga dhigo annagana allah subhanahu wa ta'ala gadaashadna u fidneeyo maalintan imaatana ila subhanahu wa ta'ala hanooga dhigo maalin aan ku faraxsanahay oo ajeeb ah oo aan leenahay in maaragtay aan leenahay qadimuni waridadajiya oo qabrigay geeyay anagoo dhahayno ku faraxsan oo la kulan ilaahay ku faraxsan allah nadiilo qofka markuu qof wanaagsan yahay waxaa dhanka nafta laga qaadaayo waxaa la tusaa meeshu jannada ku lahaa markaas uu farxaa wuxuu u xiisaa la kulanka ilaahay ilaahayna wuxuu u xiisaa
قفكس لكلن كيس قفك حن بالعكس يذواي وحن نعى لكلن كإلهي إلهي روحن نعى لكلن كيس مرحبا الله سبحانه وتعالى في ذوال هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.